بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك وحبرشادة يتيم فيسا الدوميها وحبرشادة يتيم فيسا وعلى السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت إلا حروتي قبط إلا إلا بشيري أي مصوء بقح إلا ساعة أصوصي قال فيها بالنباء واسي روحا نكاقم هاد عليلينا شقادة عاد إلا اللي إلا اللي عاد بلوضي هل كان ما تجوك أي نعاوز سجالك يا بني بقى كايم شوكا يوسف وصل بحيث إيه عمد السريلا هذه أدب ما حصلت هاي قرب كذا عن شوكا ودهان حتى لو نقوم بس ميت قبل كان هنا وح نجاقو عن وح الله لو أي وح برشطة أي أبا هذا إنه هو يهيل بان المسكين قرب تاني بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ما تجوك شوكنا وادك مدي السريلا بري وح هيك قبضة هاي أفر فصل وهاي كل كتان بدنا ويسير لح قريب كل كتان وإلا قريب سيكس باركتان وحاني وضاكتان مدني ويسير قريب كوري نمان تولويك انت سكولي نور بسان وحويا سدح باقو بضان سدح بسر باقو تولويك وقو بضان وحكا بسان إلا قريب فايف باران كل كتان كيف يقول دانا واساسي سوى دانا فريستان مدني ويسير وسوله مركاتك بدا سيلو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بحيب جوغنا دقمدي سيلا باري ما تبليش والابية طبنك أغس labadi kun iyo labaatankii saacaduna waa 9:00 habeenimo waxa aynu sameynayna marka halka waxa lagu dhigtaa 6 grade baa ku dhigtaa fasalka koowaad labaad saddexaad afraad shanaad lixaad waan afar fasal waxa la yiri waa la islaax barisiyaa ardayda horta waxaan doonayaa fursadan inaan uga faa'iideysto oo sayla bari anigoo jooga aan kaga dhawaaqo Soomaaliland inay mamnuuc tahay maanta laga bilaabo in laba arday oo kala grade la isdhex fadhiisiyo fasal la isugu geeyo hal mar wax loo dhigo waayo sharciga waxa ku qoran 54 daqiiqadood ayaa la doonayaa arday wax loo dhigo laba fasal oo fasalka saddexaad iyo afraad haddana isdhex fadhiisiyo oo kana 20 daqiiqo u galo kana 20 daqiiqo u galo sharciga baad sabiso waarad weynu caameynaynaa arday haddaynu saaka ku socono haddii hore u jiri jirtay maanta laga bilaabo gobolka lagu arkiyo macalinka lagu arkiyo fasalka lagu arko dee talaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa iminka afar baa halkaa ku yaala waxa lix macalin baa jooga waxaa la kari karaa in afar fasal subaxii loogu dhigo laba fasal la gelinka dambe loogu dhigo laakiin haduu macalinku yidhaha gelinka hore gelinka dambe ma yar haleelayo dee mid haleelayaa la soo helaya geedka hoostiisa loogu dhigi karaa intoo kuraasi wasaaraddu u keento ilaa intaan fasal u dhiseyno macalimiintiina waa loo keenay sabuurada halkaas loogu dhajinaya waxaan mar labaad ku celinayaa mamnuuc inay tahay oo ay reebo tahay in laba arday oo kala fasala isku xiisad meel wax loogu dhigo ilaa habeenkii haddii naga gaadhiso imika boo inaga habeenkii shaqaynana soolar yaroo halkaa lagu soo dhejiyo ama qabaraha ku shaqeeya laakiin halkan waxaan nuu dhagax dhigaynaa inbaka aynu ugu balqaadanaa laba fasal inaynu u dhigno inta labada fasal ee la dhagax dhigay saylo bari ilaa inta la dhammaynayo la dhisayo ma waxaa lagu amrayaa guddoomiyihii wii maqlayaa maamulkii kale wii maqlayaa macalimiintana halkana fariir uga diraya Soomaaliland oo dhan maaha saylo bari oo qura sabtida laga bilaabo way reebo tahay laba arday oo kala fasala in fasal wada fadhiiso gelinka hore ilaa gelinka dambe ilaa habeenkii baa loogu dhigayaa ciddii dee tiraahda ma haleelay gelinka dambena waynu iska bedelay oo mid haleelay ayuu raadinayna bismillahi raxmaan raxiim waxaynu dhagax dhigaynaa laba fasal oo ka dhigo doona dugsiga koosa dhexe ee degmada sayla bari oo magaalada sayla bari dhexdeeda ku yaalla waxaanu rajaynaynaa marka labadan fasal aynu dhigno inay ay ka fayd doonto dabeedna marka tabanka fasalka toddobaad iyo sideedaad ardaydu ay gaadhaan dee laba fasal oo kale aynu dhisana waxaan karana sameyn doonaa wixii aynu haysano ayuu baynu wax walba ku dhiganaynaa secondary hadday ardaydaasi gaadhaan macalimi secondary halka lagu keenaya berig dambe saacad gaadhana dee insha allah insha allah ilaahu khayr looga dhigo الله بارك لنا فينا في الدنيا امين ربنا الله تسخر لنا بعد ان هذه ترى وربنا لا نبغي نترك فينا كذا امين ربي اغفر لي وارحمني واجرني واصبر وارفع لي ذكري
عافني وعفو عني. اللهم ارحمني ولوالدي، اللهم ارحمني ولوالدي، اللهم ارحمني ولوالدي. ما تحب.